isagoo ka duulaya ahmiyadda iyo mudnaanta uu siinayo in dalkan ay ka qabsoonto doorasho ku dhacday si hufan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga wadajir mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kulanka oo qaatay saacado ay iga wada hadleen qabsoomidda doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacda xalinta tabashooyinka la xidhiira arrimaha doorashooyinka iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammi ay xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo abuuraya qalalaasi amni. Ra-iisul wasaare Roble ayaa mar kale xaqiijiyay kuna celiyay sida uu diyaar ugu yahay inuu la fariisto dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan dowladda si uga dhageysto talooyinkooda una xalliyo tabashooyinka ay qabaan. Afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda kulankaasu lahaa iyo waxyaabihii ka soo baxay. بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي وحاو حفيز كيسا قلبت كوقابلي وقامي حزب قوضجير عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة وحانا يكوض هاللين عرمها دور شوينك يسيدو كلي تبشوينك جرا يسيدي دلكن سيده فران دور شاي وقرد عيلا هيت تاسو رنتي لغا قاري سفقرت سيدو كلي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية waxa uu ku celiyay hadalkiisi ahaa oo hore ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fariisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maartay tabasho qaba sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho. Nasir Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.